هذا وركا وجوه الرياء برامج كنعاو أن دي كوجس وجود بين يوحو يهاي إسرائيل مقالوين كم ذا أي عاو مركل إلا كلا عرري تدك وحي مغلين سوحن كا قيل ذا دجنين تا تدك ود جيسا إن أي قفر با وكجم بضو أو ماشة وجود وكحرادو يضو لجبقة يوجن تارو إن يصور عيان هذا ما معلمه لصورة في وحكن تالا أو لنا عجزة كي مجرين سيريجي يرابا وحلو هيستي إيران يو وحكن يو معلم ملك الله ليس كعير سنة هذا ما مركي سيريجي أو يري عوا مقالة اللي رادو استروت يو غلاف غزة ومقالو ينقلوا أح مقالة غزة تدكو دربابا وحي صورتين wararkii la lahaa Iran la weeraray saakay in Iran iyo wax la midka ay soo jawaabeen maba u heysanaa lagu leeyahay Gaza iyo For an exclusive 3 times skin effect try Nivea Men Deep powered by Black Carbon iyo meelahan inay wax ka iman karaan horay waa ay kugu sheegay reer Gaza muqaawamadoodu markay u baahdaan inay wax duqeyaan alaabtooda dhulka hoose inta ka soo way rakibtaan way adeegtaan hadana waa xareystaan hada marka caaw marka waxa dhaca leeyahay sheekadaas bataay marka سوحن كاس إيو قيلة داس أيي ورباهينتو وحي كسو تبينيان مغالوين كا واراركن وكدعي وايا مركا وحا لياب كالي واراركن ووطو أيان دي شيغيا تلفزيون كا الجزيرة أيا قرن وحو قري شاكا أولي أي مقاومة داهرير فلسطين وحا إدوقيين مغالة ليرادو سيدروت هدبا وريها تلفزيون كا الجزيرة أي ديغانة دا كسوغن وحو سو شيغيا إن دوقة دجنين تمجالة سدروت لمغلي إيو وليبا ديغانة كحيران غزة إي لرادو غلاف غزة كنال كاليرادو سدح يطبن إسرائيل إي لادهاي أيا وحو شاقيا قنطالها قنطالها كهر تغا إسرائيل إي لادهاي أو لرادو غاشان كبرتا إن مركا أو بلابي إنو لدرينو قنطاليه لغسو ردي غزة لكن شاكذا عجيب كا تلفزيون كا إسرائيل او شاكيا وحيتاي إن قنطالها لينا دو غاشان كا حديدة أما قبة الحديدية غاشان كا برتا أكوة لليهاي ويفشل مين إني كهر تغان دمان وليهاي دمان سواريغ دي مقاومة دا أي كسور هدين أي كسور هدين سيدروت يو مالها كلي كل غود وحي كل عين ماليه لوغو تلقلي وعجيب وأول مرة سيدا تلفزيون كاسدح يطوان إسرائيل وليهاي الجزيرة أي قريش عاوة ومركي وقوه الرسالة ليهاي قنطارها قزال لغا سوهدو سيد السعودة مدول باقو ميشي ساقو عن نحصن وكرعو نك نك تكاليو قنطاريه قنطارها كور تقايا أول قالي قاري سود خيدي جرين لكن حتى وحال ليهاي نك تكاليو شاكذا بركا قصر قليه من إسرائيليا ayaa la wareystay marka waxa leeyahay sidee wax u jiraan gantaalihii gantaalaha koortagi aw wa fashilmeen maxay soo akhristeen leedibki muqaawmada falastiin sidee wax u jiraan dika marka dadku waa ka qosliyay wuxuu yid maalmaha waa iloo dhulaha gaza waa iloo nahay baala barka baala sabab gaza iloo nuu dhahay cabirkii gantaalaha ee gaza marka hore ku aadana waa la dheereeyay kula gantaalaha inay meel kore wax ka arki karaan oo macnaha Iran iyo dhulkan iyo wadamadaas dariska iyo meelahaas halgii gura cabirkii waa dheereey marka gantaalkii meeshu ka arki lahaa gantaalkan soo socda uu la dagaalami lahaa maba u jeedo kula meel kore la geeyay Iran oo iska ilaalinaya dhibka marka gantaalihii awl cabirka la akaan jiray Gaza basay iska ilaalin jireen gaza marka iska celin jireen hadda wixii cabirkii laga qaldoodhaa marka gantaalkii in la yimid
in kale warka maa ayuu dhahay ma fahmay waxa aadka loogu qoslay oo warbaahinta ay tabinaysa ninkaa hadalkiisa ayaa aada loogu qoslay marka sheekadaas ama caawa dhacday oo ku saabsan weerarka ay muqaawamada qaadeen dhanka kale magaalada gaza xaaladeedu waa iska sidii rafax ayay u tafxeedanayaana leeyahay nimankan israa'iiliyiinta inay weeraraan inkastoo reer galbeedka iyo kulli ay ku dhegan yihiin dowladaha toddobada ay warshadaha hore ugu maray ee talyaaniga ku shirsan waxay yidhaahdeen waa ka soo horjeednaa rafax in la weeraro sidaasoo kale dowladaha adduunka oo dhan way diidan yihiin marka israa'iil way iska dhegatanaysaa leeyahay waxay leedahay shaqo yara ka qabanaya sidii ti hal mar cagta ma wada marinayo waxbaan samaynaya ay leedahay marka waa arki doonaa xaaladdu halkaas halkay ku dhammaato laakiin jawigii kale waa caadi wax dagaalo oo waaweyn oo lasoo sheega ma leh laakiin weli waxaa socda duqaymo ay mar walba samaynayaan israa'iiliyiinta oo dad fara badan dhibaataynaya waayahay qodobkaas isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa sheekada marka cajiibka ee ku saabsan netanyahu iyo kiisaska loo haysta iyo waynoo soo socdaan iyo maxkamadaynta uu ka baqayo war ayaabla soo baxa caawa sheeka maalin walba wax cusub baa imaanaya waxaa la isweydiinayaa iiraan ma ka jawaabaysaa wixii lagu sameeyey saak inkastoo aysan iiraan sheegin oo aysan dhihin israa'iilana soo weerartay laakiin waxay yidhaahdeen waxay israa'iil wax ka ogtaana lagu sameeyey sababtoo ah gudaha ayaa laga soo riday diyaaradaha saasay wax gudahooda ka dhacay waaye laakiin hadday dhici lahayd ee dhaheen wax dibadda nooga yimaada ama israa'iil gudaheeda wax laga soo tuuro oo annaga xaggeena ku soo dhaca jawaabtu iska bannaanka ahayd shir iyo wax kaloo laga fiirsan lahaa male amar weeba qabaanba ciidanka ilaalada kacaanka waa la amray haddii israa'iil wax idin kaga yimaadaan adeegtaa la yidhi wax alla wax haysataan idinkana la dhaca meeshaas saasay ballantu ahayd laakiin mushkiladda dhacday maxay tahay sirdoonnada reer galbeedka iyo kuwa israa'iil iyo ayaa waxay adeegsadeen dad gudaha jooga oo iiraaniyiin ah xataa waxaa lasoo geliyey bahashii muxuu ahaa daroonaha lasoo jeggeliyey kuwiiyaa lagu tuuriyeeyey meesha marka adigii la isweeraray waayo marka iiraan gudaheedii lee dad hooyo qabta xanuun dhanka ah dhimirka ah ayaa laba caruur ah oo aada u da'yar ku gowracday degmada kaxda caruurta la gowracay ayaa kala ah wiil iyo gabar waxaana da'dooda lagu sheegay 2 sano iyo 4 sano waxaana falkaasi ka dambeysay hooyada guriga oo qabtay xanuun dhanka dhimirka ah qaar ka mid ah dadka deegaanka iyo ehelada caruurta la gowracay ayaa ka warbixiyay sida ay wax u dhaceen masiibo rabaani ah meesha ka dhacday markaan isku imaanay waxaan arkay wiilkii iyo gabadhii oo salli dirin ku duuban meydkii gabadhiiya marka waxaan dhahnay annaga wiilaanahay leen gabar ma dhaqi karno gabdhiiyaan u dhiibnay annagu wiilkiiyaan soo qaadanay wiilkii dhaqoogiisaan galnay marka wiilka waa la bireeyey sidii doorada oo kalea loo bireeyey qoorta wax yaraa iskaga joogtay annaga markaan dhaqnay oo aan samaynay waxaan isdhahnay ileen qoortan in lala duugo madaxaan ka fiican madaxii waxaan soo qaadnay good weynaan soo qaadnay oo cad aan ku duubnay aan iskula xirnay si asigoo isqaba oo qabriga lagu geeyo gabadhana iyadana markii annaga sallaga waa ka bixinay sariirta naagaha u saarnay siday u birnayneed marka dharaan ku dirnay annaga ma fiirin wiilkaa darnaay bir gabadha wiilkaa darnaay alxamdulillah adiga sidii ilaahay yeeliya fiican masiibo ilaahay keeni waaye marka soomaalida masiibadaasaa ku habsatay allah naga qabto mindi lagu mudi ma ahaan mindo maaragtay sidii xoolaha oo kale loogu biriyey ahayd marka alxamdulilah sidii ilaahay yeeliya fiican allah naga qabto masiibo waaye ummadana maxamed kusoo habsatay wallaahi hooye ahayd mana dhihi karna caafimaad qabtaa waayo qof mantal ahaan ka jirantaa inay taha dareemeynaa misdhahan hooyaa ilmaheeda dileed qof caafimaad qabta kolay maysan ahayn yacni qadarta iska qorneed macnaha qadar hadday qoran tahayna macnaha ma taqaanaa lama celin karo maasha allah ilaahay waa u duceynaynaa waxa waaye sakiiral waxay ahaayeen dembilaawayaal ah hooyadana kolleytaba hooyo xaaladeeda marxaladeeda iska caadi ah ma aha leen hooyo wax dhasho waxaa lagu ogaan jiray sida caadada noo ahayd inay aada wax u ilaaliso hadda hooyo wax yacni haleysay iyadana mucjiso gaar ah waaye marka waxaan leeyahay ummadda soomaaliyeed masiibaana haysato nagu soo habsatay dhacdooyinka xanuunka badan ee ku salaysan familka ayaa ah kuwa si joogto ah ugu dhaco muqdisho iyo gobollada dalka tan maanta ka dhacday